سيدي لو تبين كرا وركا هابين حل الدنبا مقالة مقدشة أسوى نقونا يسو لابكوني أفر لباتن لغو جرو إن مقالة مقدشة شباب إكا جيسن كران دقين ويلي بحوبي يال ويلي بحوبي ياشا سي قيبة كتير سنة كود عان غوبو حروما عيدان أوكالا نبسوغد إي بوليس سيلا ميدا مدحتوي دي دلكا ميلا آن سيدا أغو فوغين إن حليغان لتبيو weerro ay ka geystaan shabaabka muqdisho dhaxdeeda taa waa warka ugu xun ee magaalada laga tabin karo maadaama magaaladu ay leedahay sirdoon aan hubaysneen kuwa hubaysan ee booliis degmo kastaba mishaar ku qaato sidoo u sugi lahaa amaanka gobolka daqiiqado yar oo kooban ka hor duqeyn ay ka geysteen qayb ka tirsan magaalada muqdisho kooxii shabaabka ahaa sarta miinada goob lagu magacaabo ku taalo degmada yaaqshid ayay dadku dib u xasuusinayaan qarxii ama ba hubiyashii ama waxyaabii voori ay loo yaqaan 2006 ka dhici jiray muqdisho ayay dadka qaar caawa dib u xasuusanayaan maadaama guriyahooda korkooda ay soo mareen hubiyal hula iyo dhawaqoodu aad u sareeyo taas oo dib u xasuusisay wixii ka dhacay muqdisho 2006 ilaa 2007 dadka qaar kood waxa laga yaabaa in xilliga muqdisho aysan ku nooleen aysan waxba ka warqabin degmada Cabdiaxiis gaar ahaan xarunta gaadiidka booliska oo sida ugu fogeyn garoonka engineer Yariso ayay tirada ugu badneyd ku dhacday halkaas wixii la soo tuuray qasaare ayaa jirto ciidamada ka tirsan dawladda oo goobta ku sugnana waxa soo gaaray dhaawacyo tira kale oo dhimasho wala sheegay dad shacab dhibaato ayaa soo gaartay tanina waxay fool xumo ku tahay ciidamada booliska ee nabadsugida ee magaalada Muqdisho ka shaqeeyo mishaarka ku qaato sida uu sugi lahayn amaanka هادانا وحيلا دقالي لأيهين شبابكا دلاياشا آه قاركود هو بياشا توراي كوانا دادكا بستولداها كودلا كوانا مينوينكا دادكا اوديغو محي مركا عيدما دا سردونكا كوبو داركا عادكا اي قبتان با هاد دي ايسان اوغان كرين كوباه لغا سو تورو سيلا ميدا دقمدا لغا توراي وحياباهاز دادكو دباتا دا كو آه بوليسكا جوغو اين نباسوغي دا جوغتابا محي او قبتان بلشدا مركا لغا تاوين ايه ومشاركو دو كلي خاتان tan waa fariin u baahan in bulshada la gaarsiiyo saraakiisha waa in la xisaabtamaa ciidamada dawladda iyo meel kasto ay joogaan waa in waqtigan laga xisaabtamaa warka ugu xun ayuu noqonaa 2024 iyadoo lagu jiro in shabaab ayaa magaalada Muqdisho duqeyn ka geystay warka nooc ah warbaahintu ay tabiso muqaalkan qabo saaxiibkaagii ku jahwareersanaa waxa ka dhacay Muqdisho waa ogaan waa xilligan u sheeg waxa dhacay la wada mahadsanideen